dibadbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo boqolaal ka tirsan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay dibadbax ay ka dhigeen gobolka Banaadir, iyadoona dibadbaxaasi lagu taageerayay boqolka maalmood ay jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinu murtaas ku saabsan waxaa dhammaystiraysaa Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Stadio Konis, waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayo waxqabadka dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo boqolkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana banaanbaxaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere, xildhibaane iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxaasi ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo qeyb ka ah banaanbaxaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu khudbad uu ka horjeediyay shacabka isugu soo baxay Stadio Konis, waxa uu sheegay in dowladdiisa ay tahay dowlad shacbi, islamarkaana mar waliba shacabka Soomaaliyeed looga baahan inay garab istaagnaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in horumarka maanta ay gaartay dowladda Soomaaliya ay qayb ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu si adag ula hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan u geysanaya shacbiga Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in askarigii lagu arko isagoo qof shacab ah dhibaateynaya in xabsiga loo taxaabi doono, waxa uuna sheegay in askarigii dilaa qof shacab ah isagana la dili doono, taasi oo u sabeeyey in askarta ay mas-uul ka yihiin shacabiga Soomaaliyeed islamarkaana looga baahneen in ay dhibaateeyaan. Waxa uuna sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka difaacaan cadowga, laakiin looga baahneen in iyaga ay dilaan. Qofkii askari ah oo qof shacab ah wax u geysta ogow, waxaad ogaataan tiirkaa kuu dambeeya maxkamad baa lagu saari. Waxaa kuu dambeeya haddaad qof disho, waxaa kuu dambeysa tiirka ayaad istaagayso. Ciidamada qalabka sida waxaad ciidamo qalab u sida u tihiin shacabkiina inaad ilaalisaan, inaad ixtiraamtaan, inaad la shaqaysaan, iyagaad wax ku tihiin haddaad laysaan oo aad xurmo darraysaan. Yaa dowladu u lahayn nabad? Yaad idinku ciidan u tihiin? Shacabka kiisa liita ha la qaado, kiisa tabar daran oo laga xaq daran yahay xaqiisa ha la siiyo. Kantuuga oo khaayinka oo qaardubiskaana qabta xooggiina kaas ku bixiya, shacabka ha ku bixinina. Xasiloonida waa taas marka ee qof walba uu sharcigu hoggaansanaado, maaha qofkii qori haysta inuu ka awood badan yahay shacabka iyo dowladda, maaha. Waxa weeye qofka qoriga haysta oo ciidanka ah wuxuu qoriga u haystaa difaaca dalkiisa iyo ummaddiisa. Waxaan uga mahadcelinayaa shalay magaalada xaafadda Waaberi, meeladii ninkii ku aasaayey oo qof shaqsi ah oo reer Waaberi uu soo sheegay. Haddii arrintaas ay badato, qof walba uu magaaladan degan reer Banaadir uu xil iska saaro oo uu sheego kuwa guryaha ugu jira oo sharwadayaasha ah, waxaan idiin sheegaynaa lix bilood magaalada nabad inay noqonayso insha allah. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa annagu waxaan u taagannahay ballan u qaadnay oo aan dhaar u marnay xasiloonida magaaladan, yaan dhaar u marnay xasiloonida. Macnaheedu waxay tahay magaaladan bilicdeeda iyo qurufkeedina soo noqoto, inay la tartanto Kenya Nairobi, inay la tartanto Addis Ababa, inay la tartanto caasimadaha adduunka. Ma kula tartami karno iyadoo garoono magaalada dhexdiisa ay marayaan oo qoryo culus ay saaran yihiin oo shacabka lagu leenayo, kulama tartami karno. Xamdi Abuukar Xasan, Africa Cable TV, Johar.